بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ولا ليالوا برنامج كي إسحاسوسنتي عن إسحاسوسنين سيدة بشهر رمضان بركة سنة وفايدة سنة حلقة دي هوري وحان كسو هادلي قيب كميدا فقه الصيام وأهيال لقرب صومك إنو صومه أيوك واجبي. حلقة waxaan uga hadli doonaa qaybaha dadku ay u qaybsamaan bisha Ramadaan. Qof awooda oo soomi kara waan soo tilmaanay oo haddana nag oo magaaladiisa jooga oo baaliq oo muslima inuu waajib ku yahay inuu qofkaasi soomo. Waxaa jira haddaba dadka qaar aan awoodin bukaan darti ama xanuun haya xanuunkaasina uu yahay mid joogto ah oo qofkii uu ka bogsaneen ama qofkii oo gaboobay oo da noqday oo markaasi awood aan u heli karin yana inuu soomo. Marka dadka noocaas oo kala ah iyo qofka musaafirka ah ee safar galay bisha Ramadaan gudaheeda iyadoo safarkaasina ujeedadiisu aan ahayn inuu soonka inuu kaga baxsado ujeedadiisu aan ahayn ee safar danihiisa uu safray tijaaro u safray waxbarasho u safray qofkaasi waxa u banaan iyo dadkii hadda aan soo sheegnay qofkii weynaa ee awoodi karin iyo qofkii xanuunsanay xanuunkiisa joogtada ah inay iska furaan ama qofkii xataa xanuunkiisa joogtada ahayn laakiin waxay ku kala bedelan yihiin qofka xanuunkiisa aan joogtada ahayn waxa weeye marka uu bogsado inuu soo celiyo maalmihii uu soonka kamid ah dhaafay. Ama qofkii musaafirka ahaa sidoo kale isaguna markii safarka uu ka soo laabto waa in uu soo celiyaa ama uu sooma maalmihii dhaafay oo bisha Ramadaan kamid ah. Ama qofkii weynaa ee aan kari karin rajana laga qabin inuu dib u soomo iyo qofkii xanuunsanaa xanuunkiisii joogtada ah labadaasi waxa u bannaan inay iska furaan maalin walba oo maalmaha Ramadaan kamid ah. Maalin walba ay furaana miskiin ay quudiyaan sidaasuna waxa weeyaan sida diinteena ay u fududahay ama ay logic u tahay ama ay u tixgelinayso xaaladaha dadka oo hadda qofkii haduusan awoodi karin lama laha ilaa waa ilaha sooma ilaa uu ku dhinto. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa fududahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu yiri rabbi subxana wa tacaala. ilaahay diinta culays idinkama dhigin. sidaa darteed labadaasi qof ama labadaasi nooc oo dadka ka mid ah qofkii weynaa iyo qofkii aan kari karin aan soonki kari karin waxaa laga yaabaa qof weyn oo kari kara inuu jiro laakiin aan kari karin iyo qofkii kale xanuunsanaa xanuunkiisa joogtada ahaa labadaasi waxa u bannaan inay soomaan waxa u bannaan inay iska furaan kadibna maalin walbo ay iska fureenna ay quudiyaan miskiin ay quudiyaan. marka sidaas in loo ogaado aad iyo aad bay muhiim u tahay maxaa yeelay haddaan la aqoonin axkaamta siyaamka iyo waxa laga rabo qofka waxa laga yaabaa inuu ku gabood falo ciqaabna uu ku mato. ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na siiyo aqoon nagu filan oo aan ugu soonno soonkeena sida saxda oo ilaahay raalliga ka yahay. waxaan kaloo ilaahay weydiisanayaa inuu na waafajiyo si ilaahay subxaanahu fudud inuu ilaahay noo waafajiyo soomidda Ramadaan iyo qiyaamkeedii habeenkii la tukanayo salaada. wajazaakum allahu khayran. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.